xalay waxa laga qariyay suuqii lagu geystay ciidamada dawladda magaalada muqdisho gaar ahaan degmada kaxda waa ku aanaa sargaalkii iyo sawiradii oo dhan halkan baan kuugu hayaa kulli warbaahinta waa laga qariyay hal sargaala xamar awalba ku haray wixii hore horaa loo dilay kawaalana shabaabkiisa waa ogyahay marka xalay isagoo ayadii loo socdaa sudamee kalena la raacay sawiradii oo dhan oo dadkoodii soo dhigeen laakiin dawladdu laba askariya sheegtay saa ogtiin laakiin eheladu waxay soo dhigeen adiga waa intaasoo sawiradan dhahaad ku arkaysid fiidiyo ugaan qodobka labaad dagaalkii maanta ilaa caawa ka socda xeedka shabeellaha dhexe hiiraan halkaasoo si xun loogu jabiyey maleeshiyaadkii masaayida ee duulaanka soo qaaday ninkan sawirku isku muuqdana oo ahay ninkii waayahan maleeshiyaadka aruurinayay oo duulaanka soo qaado maanta asagii ku naf waayay oo meydkiisa meesha looga cararay waad og tihiin marka raggu dagaal jira masaayidu dadkay gaadgaadaan laakiin ruushka kuma dhici karaan dagaaladaas kolley warbaahintaad kala socoteen wuxuu ahaa mid masaayida lagu jabiyey lana gey meel fog ninkaa odag ah oo ahay taliyahoodii guud ee ciidankana ay ka carareen meydkiisa halkaa markii marayso waa ogtihiin ciddaa iska falfilxun yihiin ayu waxa waa kolley waa ruushka xawaadla meesha ma joogina waa laf xasan muuse laf kasii baxdo meesha degeenadu doofula yiraah ayaga waayeen annagaa dawaaba waxwaa gurmad xataa diri mayno waxaan tabar badan male waa iska cararaa waa shirbeen hadda ka hor waxay yirahena liyi nabsoo dhan nuur helowlahan nabadu nooma kaydsane nin awr iska quminahay arkeen waa hadda ka hor marka xasan muuse in waa rideen waxay yireen nabadna nabaddana waa waxwaa shiribkii wuxuu ahaa tabarna waad u liidataa nabadna waa diidantaha waxyaala saasa anu reere shirib maahiye isagana faahfaahin baan idinka soo dhawaada caawiya caalamka jeneraalka ree hiiraan iyo barnaamijyadiisii dabagalka maanta o dhan dagaalka xalay muqdisho ka dhacay xoogaa waa soo xaqiijinaya inta dadkii laga dhintay ay sawirada badan soo dhigaan qof walba uu qofkiisa keenayo fiidiyoga sheer ilaag dhaca kusiina calaa shaydaanku al ciidankii qalabka sidaa xalay lagu kala kacay maata kawaalna ku mirta camar gudaheeda waa furun iyo dagaal iyo maaha jid maaha fiidiyoga asxaabtaada la wadaag bejkana falow soo dhow waad ogtihiin inta askar dhimatay iyo inta sargaal dhimatay dagaal iska horimaada inta ku dhimatay waa yarta waa la sirqoolaa hadda intaas sawir ood arkaysaanoo tirada badan meesha lagu galay waxa waayin xamar gudaheeda kaxdawa nin carab la yiraahdo oo kolley ciidan inuu haysta aan u malaynaha loo socda kawaanle iyo taliya waa laga shidaa mugta ma arki karin waa hor marmaraana la yiri hal nin iyadoo loo socdaa marka 34 la dilaa kolley waa laydinka qariyaa dunku shacab ahaan afayeenka booliiska oo la askariya dhimata dhahaay waxba arkaysan laakiin xalay waa waxay wax dhacaan meesha inta khasaaro badanaa jiray raggan ninkan xamar waa nabad yiraahdo lacagaa ku bixiya beenta awalba aqabada xamar asay ahayd awalba qarax keenu asigoo ahaa awalba fidnadu asiga ahayd welina hadda asigaa yiraahdo u kaadiya markuu wax rabo kuwa dilaa sida kuwa xalayna waa kenya waxaan leeyahay marki intii dhimata allah u naxariisto waa ka tacsiyadaynaya inta dhaawacana allah caafiyo saasiyo saasa bay wax u dhaceen qodobkaa inuu ku dheeraado ma raba dagaalkii ruushka iyo masaayidaan idin wadaa ee xadka shabeellada dhexiyo hiiraan oo kulayla waad og tihiin waayahan wax dhiilo colaadeeda iyo wax saansaana ma jirin masaayidu ayuu jaanisay iska raadsadaan ama oon maalin wax laysiinay ku fikiraan weligood dagaal shabaabna ma gelin waad og tihiin in meelaha goondhabyana laga soo gurbi jiray khawaariistana ay raaci jireen magaalooyinku cidle iska yihiino ilaa hadda hal magaalo sawirkeed lama hayo dad joogo bal waxaanay dad ku soo weeraraan intay ka keeneen 150 nin ayagoo ah ay waxay soo weerareen la yiri 30 nin oo beeraley ah aagga maadaaya webiga 30-kii 150-kii waa iska caabiyaan gurmadkoodana waa ku sugeen ciddaan he 2 sano dagaalka ku jirto diyaarsan waxaa u malayna ma loo babac dhigi karaa ma ku aadaan horta bal ruushkii koonga cawada dirar haddii la ilaah ka warramo ilaahay baa idinku dhaariyay soomaaliya anoon cid u darnaanin oo reebala tahay dhehayn cawada qabri iyo khayaami isugayso nimankaasi annaga maanan ruushka iyo koonga kale ahayn dadkan xoogga badan ee dagaalka badan ee wixii meel la xurayna ayagu xuray wixii bakti la keenayna ayagu keenay meeshii la tegayna ayagu tegay iyo nin markaas maqnaa indhashareer watay oo xaafadaha islaamaha macsaro kula cunaa u dhuumanaya misla keena baqribkan aa laga soo haray sidii midba mar loo soo reebay waayaha ninka ciidanka dhuraya waa ninka sawirkiisa idan tuso haddana aan kugu celinaho waa kan cawada kuma yaqaan aankir uu jiraa dhig muslin soo raadinay asigii la gudunta cimri uma yaraada ninkan ninkii loo tigi lahaa wa ninkii hadday wax dhacaan loo la dhihi lahaa waa kaala xalle xaa ka maqan ma daynaan ka qabnaa ma beeraan ka qabnaa ma xoolaan ka dhacnay waa may
المهم هذا الريال ودنتي انه واحد كجرتها انا تروش كان نبت جلسان هدي انا نبت جلناها عد على الرئيس او دبسو غارايو وادينك انا نبت دنو نوغو ما جرتو نبت دنو نوغو ما جرتو ما لنا قري فرنو يا مالنا باور فرنو يا مالنا ميل كو كرو لسغاينو يا مالنا ميل قبسنو ما مركان دغال كو جرن انا بدا نعد ول بيدانو او جرتو انا هذا مال ما سانسان يقف للدليل وحياله دغال كبلاوه كرما مخ galabtan oon duulaan hubkiin iyo ciidankiin aad ka soo kala taganaad soo qaaday inuu digniin lahayd xataa hadii maalmaha wax la shigshiga la dadku waa digniin ay geli lahay laakiin waa ogtiin shan cidda ruushka waa idin ku filan tahay cawada oon raggi idinku caansanay meed kuisi qayb laga tagay qaybad sideer aad loo yateen anu waxaa idin leh idama baryaayo wixii dantiina idin sheega laakiin inaad maalo walba carartaan qol mugdi aad ku shirtaan waxaa idinka roon inaad xaafidiina joogtaan anagu idinma soo socono anagu sidaa inaba xaafadna ma raadina dadna ma raadina meeshaasaan deganahay xoogga waana lagu ogyahay waxaan leeyahay marka waqtiga iska dhumina intii marka dagaalada meelaha ku araarkiisay waxaan leeyahay jugu waa nabad wax probleema ma jiro masaaydi waa carareen masaaydu ayada is dagaal taqaano dad kale ma dagaal taqaano waad ogtihiin furan wax kama gasho colaad wax kama gasho dagaal wax kama gasho waa ninka hadda dhulkiisa hal magaalo maanta lasoo duubi karin ay dadka shabaab ku maqan yihiin asugana intii saruuriyo ciidamada dowladda xataa u yeerto dagaal soo qaada ilaahay waa amad maalin hal tuulo intad oon qabsato tig toa kasoo duubta isliin dhici mayso waxaana dhacayn u ahe waad ogtihiin anuguna waa ogah waxaad ogtihiin marka waqti haiskaga dhumina ragna haiskaga dilina anu hadda sidiino kale haddaan munaafiq habeen kasta qol mugdi ku shiro reebel u shira aan ahaalaha meel walba waa idinka barakicilaha laakiin anugu cadowga soomaaliya bisaan la dirira adunku laakiin qof walo soomaali oo musaafuro gabar walo jidka mariyo laxooga irsaaqadu meeshaas idinka gashaa masaaye anagu waa idin soo dhigaynaa adunkoo basar xun haddaa aragto aan aragno baraha bulshadaan idin keenaynaa marka baraha bulshada intaan laydin soo dhigin dantiina ku jirta meel fadhiisto ummadda edabka yeesha dad ahaan iyo tabar ahaan waxaad tihiin waa taqaaniin laydinka ma sheekaynaayo waxaanad haynaa ma noqonaysiin awoogiin waxuna ahayn noqon maysiin bal ilaahay oo markhaati ka wana waanihaayo biyo soo ma cabaysiin waxa waayeen waxba lama imaanaysaan war intii laba sano dagaal shabaab lagu jiraa hal tuulood maalin intaad qabateen kasoo dhexaad hesheen jirin weli ood soomaali tusteen nin marka adduun saas ka ah ninka u babaxsanaana ay soomaaliya og tahay iyo wacdarayaashiisi iyo raganimadiisi iyo fagaarayaashiisi anu waxaan dhihi lahaa walaalayaal waqtina hayska dhumina qarashna haysgelina dadkan megagna kaa badan wiilna kaa badan hubna kaa badan geesinimiyo xoogna kaa badan nin dhulkiisu cidla yahoo maanta hal magaalo asoo ku mashxarada hal xataa clip ka keeni karin oo xamar iyo xaafado dad kale ku ilaaliyaan kasoo dhex hadlo adaro billa caleyk yaa qaynio wiilashii soomaaliya idin dhammaaday khawaarija iska celi waysan kabala hooyadiin iyo aabihiinaad waxaa ugu soo carateen wiil ficiin hoo kabala anu marka dantiin waxay ku jirtaa ruushka iska dhaafa masaaye ruushka iska dhaafa marka iska dhaaf idin leahay macnaha maslaxadiinaan ka wada cidda hadhow tiktok la keena waa idinka anugaaba ogahayba adunkuna waa ogtiin xataa soomaalidana waa ogtahay.